waalidiinta waxaan leeyahay ilmihiinna wax badan ka ogaada. Cilmiyaad barteen, aqoonaad barteen, waa ku dadaasheen, qof ku qancaaya ma jiro tacabkii uu tacbanayay inuu khasaaro ku dambeeyo. Gaar ahaan waalidka, waxaan leeyahay baraha bulshada aqoon badan u yeesha oo barta waalidiin badan ma oga baraha bulshada waxa ka socda oo fasaada. Gaar ahaan bahalkan uu ku soo falay ee TikTok-ga ah, hooyo kasta iyo aabba kasta waxaan codsanaynaa inay aqoonna ku yeeshaan oo ay furtaan oo ay halkaa ka ogaadaan ilmahooda waxa oo dhaqan xumo ay samaynayaan. Wax badanoo xumaan ah ayaa soo bixi doona. Danaana idinkugu jirta waalidiinta inaad la socotaan ilmihiinna waxa ay samaynayaan. Macallimiinta waxaan leenahay, meelaha musiibadu nooga dhacday waxaa ka mid ah waddankeenna oo aan aqoon badan aanna u lahayn. Marka maamulka oo machadka manhal ugu horeeyo iyo macallimiinta iyo maamulayaasha guud xarun kastoo waxbarasho ama heer hoose ha ahaato ama heer sare ha ahaatee, ilmaheenna iyo ubadkeenna waa inaan barnaa wadaniyadda waxa la yidhaahdo xubulwadan, alwadan walwadaniya way naga maqan tahay. Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam markii magaalada Maka laga saaray dib ayuu u milicsaday magaaladii uu jeclaa uu ku dhashay. Markaasuu hadal qiimo badan yiri asagoo dhaaranaya weliba, Makoy kama aana baxeen haddii aan laga kaa saari lahayn. Micnaheedu maxay tahay? Dhulkii uu ku dhashay uu jeclaa Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Qof kasta marka iyadoo Maka iyo dhulka barakaysan ee xaramka uu yahay meel kasta dhulka Ilaahay kii ugu qiimaha badnaa oo markasta in la jeclaado uu mudan yahay, haddana meeshaad ku dhalatay way kaaga duwan tahay meelaha kale. Marka in dhallinyarada la baro waddanka iyo jacaylkiisa iyo waajibka naga saaran iyo xuquuqda uu nagu leeyahay iyo waxaan annagu ku leenahay in la baro waa muhiim. Maamulka dowladda, gaar ahaan gobolkaana hadda joognaa Banaadir ee guddoomiyaha magacaaban Mudane Madaale, markala Ilaahay nasiib kuu siiyey inaad soo laabato, mas-uuliyado kala duwanaa lahayaa, xilal kala duwanaa la magacaabaa. Maanta xilka ama mas-uuliyadda aan ugu baahida badannahay ee mujtamacan in loo magacaabo ay tahay waxay tahay agaasimaha dhowrista dhaqanka suuban inaad noo magacaawdo way fiicnaan lahayd. Maxaa yeelay maanta in dhaqankii ummaddan Ilaahay la ilaalsho wax nooga baahi badan ma jirto. Fiicnaan lahaydaa sidoo kale mudane guddoomiye, waxaa naloo sheegaa oo warbixinada aan ku haynaa gobolkan xoogaal aan u nahay in dad badan oo mas-uuliyadda loo magacaabo ayagoo dunida daafaheeda damaashaadayaan inay magaaladan iyo gobolkan dhaqaalihiisa ay gurtaan oo ay daldashaan oo ay maxaal dhah aqoonada loogu shubo. Haddii arrintaasi ay jirtana waa musiibo u baahan in wax laga qabto. Marka dadka noocaasna fiicnaan lahaydaa inaad ka joojiso dhaqaalaha aysan waxba ku qabanaynin ay daldalanayaan oo aad u leexiso meeshii ay mudnayd, iyagana aad asxaan ugu samayso inaad ka joojiso dhaqaalahaas. Leanna asxaanka loo sameynaa waxay tahay lacag ummadda ka wada dhexayso danta guuda inaad iska qaadato adoon waxba ku qabanaynin waa ku naar tegaysaa. Ilaahana noo sheegay dadka hantida aqoonta cunaayo weliba dulmi ku cunaayo waxay calooshooda dhigayaan waa naar waaye, saciirayna ku waarayaan. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii buduunihim naaran wasayaslawna saciira. Lacagta ay qaadanayaan ayse waxba ku qabanaynin aqoon iyo dadka caadigaaba hantidoodii waaye. Maxaa yeelay gobolkan dadka ku nool aqoonna way ku jiraan, dad kaloon aqoon ahaynna magacooda iyo mansabkooda lacaga badan lagu qaataa. Marka maxaad u malaynaysaa haddii lacagtii aqoonta oo la cunayo dulmi lagu cunayo Ilaahay tilmaamay naar ayay gelayaan dadka sidaa samaynaya oo hantida dadka aqoonta cunaya dulmi ku cunayo, maxaad u malaynaysaa danta guud dadkii loogu talagalay hantidoodii iyo dhaqaalahoodii dadka leexsanayo cunayo dulmi ku cunayo?
فيعنان لهيدا قدومي مداله وما دام مركل النصيب أويا لطيب برشدة بنادرين أدمى مشو إن مجال هذا اللي بعتذر كجر تو حاكم إذا ترافق جام كان نوريريه أو أمدي يسقس على هذا يجاري لهذا هاي ماشي يقول تلاقي شيء بل وحكة لنا أوقبتان داية فيعنان لهيدا ترافق جام كان اللي بعتذر كجرة إن أتبارتان قصة ما يسوق وقعتهم مجال هذا اللي يسقس على أي هاي مركل لقى صوت تبع ميرح الله حري حري أنت فرني هذا اللي جاري لاية فعنان الله إذا عليس كجرة ترافقة يود حمدا يسوسعد كمجتمع وباب أسن إن أذوح بدن كوجات فعنان الله إذا دت كم لحظة كهرة ريسن مركز تاهي وحي أبتان دت أنا ومدان مسير كود كشقينيني دت كم لحظة كهرة ريسن أما دت ك الحلال كودي بدونته إن يهين دت ومدان مسير كودي مثل حد وذا كشقينيسة فعنان الله إذا هذا وما سنتهين وحنكسر قبل جبينا يا ويلش يقبلها قروح ذا بدن هل كان كهل لو أفتح النذاء دتك صار صاري أمان يبغادين نجم ذيهن هذا يرنتي ناقي رجليين وحاقود دمبي أما كمل هذا دتك هذي قبل ينو برامبريس برامبرك هذا نوجه لعنقة هذا نرجع لهاي إكعي ليجا إكعي على بها سنكهل جري إكعي لو بقول إتجي يعني قبله ليجا وقع لكن ما حربنا قبله ليجو مركو إذا كعايو إنه مال في عن ذي إذا كعو ليجو سيف عن البوكعو أرماها خير كي وناجي البوكعو شرطة وسيف بوكع